محمد جامع دheereeye waa nin ku nool magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn iyo deegaanada hoos yimaada waana nin ku caana la hadalka iyo la dhaqanka bahalaha hoose gaar ahaan nooca xamaaratada loo yaqaano محمد waxa uu rabbi u sahlay in uu la noolaado isla markaana uu gacmihiisa ku qaato oo qoortana uu sudho bahalaha waaweyn ee dadku ay ka baqaan sida abeesada jilbiska masaska waaweyn iyo waliba abrisyada waxaana uu had iyo jeer la kulmaa bahalahaasi isaga oo kula hadla luuqad u gaar ah oo halkan ku soo bandhigi doono محمد waxa deegaanka gobolka Cayn iyo dhulka Soomaalida looga yaqaan abeesaqaad waxaana uu dhawaantan warbaahinta kula kulmay deegaanka loo yaqaan quraca ama balliga Buuhoodle isagoo halkaasi noogu soo bandhigay bahalo uu tuurta ku wato qaar koodna uu gacmaha ku wato isagoo sheegay inuu muddo badan la soo dhaqmeeyay abeesaqaad waxa uu sheegay in bahalahani aanay waxba yeelin isaga isla markaana sidoo kale uu bartay la dhaqankooda waxa uu sheegay inuu jiro 62 sano intaasna uu la soo dhaqmayo bahalahan isla markaana aanay jirin cid kale oo bahalahan bartay sidoo kale waxa uu sheegay in aanay jirin cid imika isagu uu bari kara isagoo arintan ku tilmaamay wax Ilaahay uu u sakhiray oo kaliya wuxuu sheegay inaanu baran ama aanay jirin cid tababartay oo ku tababartay la hadalka bahalahan sida cidooda habdhaqankooda iyo la noolaanshahooda waxa uu sheegay isaga iyo dadkiisa inaanay bahalahani waxba yeelin sidoo kalena cidda ay bahalahani wax yeelaan ama ay qaniinaan uu isagu daweeyo isagoo Ilaahay la kaashanaya waxa uu sheegay inuu gacanta mariyo kadibna uu ladnaado qofkaasi محمد جامع dheereeye abeesaqaad waxa muuqaalkan inoogu soo bandhigi doonaa bahalo uu qaar kood uu qoorta ku wato sida siliska ama tusbaxa oo kale halka kuwa kalena uu gacmihiisa ku hayo waana bahalo laga argagaxo waxaad arki doontaan daawadayaal muuqaalka kamarada oo marmar dhaqaaqaysa waxaana taa sabab u ah kaameramanka muuqaalkan duubay oo marmarka qaar kood ka cabsanayay in bahalahan ay ku soo farabaxsadaan isagoo oo uu arkayay isagu abeesaqaad in ay arintu tahay mid nabadgelyo isla markaana aanay waxba yeeli doonin bahalahani inamada booqday ee kamarada ka duubay iyo isaga midna wuxuu sheegay inuu awoodo cidda ay isqabtaan inuu bahalahan la kaashado oo ku diro laakiin waxa uu sheegay inaanay jirin cid ilaa yimika uu bahalahan ku diray oo ay wax yeelayeen sheeko dheer oo na dhex martay waxay ku bilaabantay sida tan xayawaanka kan aad iyo aad dhibaatooyinka faraha badan ummadda ama sidii sababtiifooyinkiisu iska badbaday ilaahay inoo makasiiyay inuu sakhiray allaha saa horta mahad iskale alxamdulillah sidaa darteed aad iyo aad waxaan ugu mahadinayaa oo kale dhalinyarada tan imanka sharafta leh ee doonay inaan ma garanaysaa bal xoogaa uga faa'iideeyo ma garanaysaa qaabka kan sax sidaa darteed waxaan kaloo aad iyo aad isugu dayay difeetooyinkan makhluuqaadka kan ilaahay uu ku abuuray dadka iyo dunyadaba dhibaatada ku keena inaan dadka iyo wixii ay dhibaatada ay geystaan inaan ka caawiyo wixii ma garanaysaa dadka ama dunya ay u geystaan marka sida ay xaqiiqdu ku jirto waxyaabo doorana waan ka haleelay oo waan ku guuleystay waxyaabo kalena waa ku jira sidaas oo macnaha inaan daaweyno oo wax ka qabanno oo Ilaahay uu ma garanaysaa inoogu gargaaro aan Ilaahayna la kaashanay amarkana Ilaah baa iska leh waxa kan waxaan anagu samaysanay maaha sidaa darteed waxaan isku dayayo kale in aan waqtiyaal kala fara badan iminka sidaas oo kale hadda tani waxaa la yiraahdaa iyadana waxaa la yiraahdaa abeeso la yiraahdaa tana waxa weeye iyana waa abeesada amarkaysaan waa taas oo xayo ama sidaa u taqaani wata iyaduna malabam soo wadadi waxa weeye waa aragtaan waxa weeye iyaduna waa sidaas oo kale oo aragtaan iyaduna waxa weeye waa abeesadaas waa taqaanaa waxa weeye iyaduna dadka carabiga abeesana waa leeyahay xayana waa loo yaqaanaa moogti wataas sida ay leedahay waa taqaanaa wataas marka sidaa darteed ilaahay tiisa tahay marka waxaan aad iyo aad isugu dayay inay waxyaabooyinka ay geystaan
inaanu ma garanaysaa aanu caawino dadka oo wax tasno marka alxamdulillaah ilaahay baa markaa iskale ma hadda iska waqtiyadii ugu horeysay waa waqtiyo fog aad iyo aad bay u fog yihiin ilaa imsaweey aniga waxay ku sugnaayeen aniga dhalashadaydii bay waxaan ku sugnaayeen marka hore waxa kale waxay ku sugnaayeen aniga dhalashadaydii bay ku sugnaayeen waxa kale marka waxa garbaaniya ana way si fiican wax baraatis aan ku galo ma garanaysaa de tacliin aan ku qaatayna lay baray ma oo lay barayna ma haddana cid ma bari karo oo de ciidan aniga imika hadda yarta aan hayn de waa aragtaano aniga oo kuwaas oo de aniga iska kaysaaran yihiin waxay imika waxyeelo oo aniga ay leeyihiin ma jirto de ma jiraan sax marka ilaahay mahadis waxaan kaloo aan de jecelahay haddii ay insha Allah ta'ala ay siyaado inaynu wixii karaankeenna aynu siyaadino si fiican aynu siyaadino si fiican taasna aad iyo aad bal isku sideeya haddii ilaahay ummadda wixii aan uga faa'iideyn karo kale inaan uga fiyaadiyo xagga codka ama bira ama bahalahan sida qaalibka aad ku taqaaniin bahalaha kan dabeecooyinkooda faraha badan way farbadan yihiin dabeecooyinkooda aad bay u farbadan yihiin saaxiibka guulad xasan kaarshe oo qayb weyn ku lahaa qabsoomidda barnaamijkan ayaa abeesaqaad weydiiyey xilliyada uu la xidhiidhayo bahalahan luuqadda oo ugu yeedha nooca ay tahay iyo weliba inay isku luuqad yihiin bahalaha kan waxaan la xidhiidhaa sida qaybka qaar waliba cod bay leeyihiin iyo camal iyo ma garanaysaa meel dee loogu talagalo oo loo raaco marka mid walba dee meesha ay ku nool yihiin baan aqaanaa iyo sida ay meelaha ay deegaanka u ahay laga heli karo iyo meelaha ay joogaan iyo codkoodaba iyo adugu kan waa kan hadda waa salaad waa ibka waa isalaabaya hadda hadda waa kan marka de waxa weeye qaarba qaab bay leeyihiin si fiican marka qaabka ay loo doonayo inay yaa loo raacin loo doonayo abeesaqaad waxa uu sheegay in bahalahani marka la kala dirayo ay leeyihiin luuqad gaara marka la isugu yeedhayana ay leeyihiin luuqad gaara haddaba waxaanu weydiinay bahalaha nooca uu la hadlo inta ay ka kooban yihiin xamaaratada wey wixii bolka ku socda wey waxa la wixii bolka socda nooc kasta ay yihiin xamaaratada weeya baalka jilbiska la yiraahdo horta ugu camal xun sax bahalaha waxa ugu camalsan bahalaha kuwan maska iyo goobka iyo diyabeet maayo marsoo baxa iyo bahalahaas ugu camal wanaagsan oo aad iyo aad dabeecooyinkooda u wacyiin si fiican oo aad iyo aad dabeecad fiican si fiican waka waayahay waxa abeesada ugu dabeecad waan maska goobka marsoo baxa kabraha bahalahaas ugu dabeecad waan bahalahani haddii iyaga dhexdooda ay isdilaan oo ay isku dhacaan adigu ma kala celin kartaa mase kala dhex gashaa marka uu iyaga dagaal dhex maro imaka aniga midba iyagu isdilayabaan imaka de sida makhluuqaadka kala weeye waxaan isdili dhamma ku jiraan marka anigoo kala dirayo oo u kala ladqabaynayaaba iminka dee mid halka waxyeelo iga geystay marka aniga waxba ima gaadhin 1900 horta waxay u horta anigu imika waxaan jiraa 62 gartay waa ku dhashayba isku maalintii anigu aan qaabkan galay ee aan isku aad iyo aad isugu dhex galnay waxaan ahaa 5 jir sax ay igu soo urureen aan isu yimaadeen aniga igu soo shireen 5 jir baan ahaa aad iyo aad ana la shiri jiray iyagu way iimaan jireen moogta sidan baday imika hadaba sidaas oo kale de meelaha markaan fariistay ii imaanayaan de iigu jiray igu soo kordhi jiray waa ka baqistay laakiin waa ka baqi jiray berki hore si fiican markii ay sameeyaan matalan qof kale ma loo dhiibi karaa baashan hadda hayso ha qofkan ku aaminsanahay ha aan waxyeelo u geysanay si fiican laakiin qaab loo qabtay oo ay leedahay barnaamij kale
bahalahani haddii ay guri galaan ma ka saari kartaa wadadii meelaha maartay lagama maarmaanka ay galaan uga yaabnaa waa cidkooda nagu yeedhinaa waana u yeedhinaa waa u yeedhinaa waa dalbaynaa hadda moodo waa dalabnaa sida in magaalooyinka iyo guryahan iyo magaalada iyo ceelkaba hadda aynu uga dalabnayno uga dalbaynaa ma garanaysaa dad noocaagaas oo afyaqaano bahalaan afyaqaano oo deegaankan ay Soomaaliyeed geeygeena ku nool kullaan hadda ma garanay intii aad barnaamijkan ku soo jirtay وما يبغوا دخل. هاي حيله وين ده هرت أنا يقول ده لكن واحد يقول ده مركي أنا يقول أن إسلام هو يلا أي يضع عادي لسيس وأرجع يقول صار علي مركو أرجع يقول صار علينا وهيستدي أرجع كشو إنه كجسير صح قاعد فيه عندي مركو كجسيري وأنا أنجلي ساكر راعي يا ليس قيل دنتي حال الإسلام تكبتي بيتالله بالكاسينتي كبتي وقصور بي إلهي تيسيتها الحمد لله وميمت isagii baan raadiyay baalkiina waa raadiyay iyadiina waa isagiina waa raadiyay ilaahay go'ayna waa wixii aan ka kari kariyay baan markiiba gacantaan mariyay waa ku tufay baalkiina isagiina geedan islaanti markiiba aan ka waraabiyay arigeeda iska maasha Abeesaqaad waxa uu sheegay inuu adeegsado haddii ay cid is qabtaan isla markaana uu awoodo in cidda ay is qabtaan uu ku diro oo dagaalka ay la galaan isagoo sheegay in dhowr jeer arrintaasi uu hore u sameeyay أيوة كده عليه وجرتا حياة فربنا دور شارع قالك كان يدور بدنا نسوون نبي ها وين هذيك سيد ما بعرف ده وقت شيء ده إن المركب مقرن الساعة وتسنة طلعنا هاي ده مقادير لا هاي مقرن الساعة بعرف ما دام إن بدنا نسوون حجرتين ده بعده درستي محين أبي هنا كحناقان محين ستشعليه waxyaabaha imika horta ay jecel yihiin waxa weeyaan xagga barata macnaha dabeecooyinkooda waxaad ka arag waxyaabaha ay aad iyo aad u jecel yihiin horta waxa weeye sida qaalibka xagga dheefta waxay jecel yihiin shimbiraha waxyaabo badan baa deel ay liqaan moogti si fiican xayawaanka qaarbasi bay u dhaqmaan oo u nool yihiin moogti si fiican qaarbasi ayay u nool yihiin oo u dhaqmaan moogtahay marka waxyaabaha ay marka imika iyagu jecel yihiin waxa weeye shimbiraha baa la yiraahdo shimbiraha bakaylaha sagaarooyinka hadee waxyaabahaas ay jecel yihiin in la qaan ma garanaysa si fiican waka ma jiraan matala sida dadku ay u leeyihiin qaar isugu jira jin iyo insi baaru ma jiraan qaar iyaga laftirkoodu jinka xidhiidh la leh walaal dadku way yiraahdaan laakiin anigu xagga isma naqaano isma taqaan anigu xagga iska ma naqaan waxa ma ka haysaa sida u tirmaan صح sida makhluuqaadku de ma garanaysaa tan mooyaane waxaan u kun dalin ma jiraan tani saa u kun ma dhasho waxay dhashaa abeesadiyadu ukun ma dhashay waxay dhashaa noolay dhashaa caadi abriskuna wuxuu dhalaa ukun tirada abrisku inta ukumada tirada uu dhalaa ma taqaana imisuu dhalaa markii 10 buu dhalaa 10 xabo 10 xabo dhalaa 10 ukunood buu dhalaa 10 ukunood buu dhalaa markii mid bay dhashaa ma dhasho abeesada imisa xabo dhashaa 40 20 30 tira islaab jilbisku isagu intuu ma ukun buu dhalaa mise ukun buu dhalaa waxaa wax amaarata ay beerka ku socdaa baashta mooyaan xayaada mooyaan intooda kale waxay dhalaan ukun bay dhalaan baan inta xilliga la xidhiidha maalin bay u badan yihiin mise waxa weeye waa xilliga waa suuqaamid adiga soo kalmid weeyaan waqtiga doonaan heliga waa yahay ma jiraan wax wada sheekaysi oo labadiina idin dhex mara marka goonida tiinay kula joogaan hadda basoo ma raadin ba mararka qaar ma jiraan wada sheekay ninka idin gaaraysa dadka wada sheekaysteen oo sheekaysan markaan muraad u doonto waa helaha waa raadiya markay wareegaan oo kula yimaadaan yani wada sheekaysi waxaan uga jeedaa sida dadku markay isu yimaadaan dad fara badani waxaa dhacday inay wada sheekaysi sameeyaan oo ay sheekaystaan
ما ترتابان كله ساس أو كله واحد ولا شيء كيس يدق الدحية وكليات وجرة حيالها أنا وكوّد الشيء كسرنا وحوي سيدا معنا أنا درس كي ضد كي الدنيا ذي ذا إنما بتقليها وسين لعين هي وحيالها ما قرن الصا واي ما jiraan sida adiga ay yirahdo kugu siiyay dadka qoyska kamid ah carruurtaada islaantaada cid oo aftaqaana ma jiraan sida qaybaha oo aftaqaan ma wali may waxaana waxay ka xanaaqaan waxyaabaha ay ka xanaaqaan sida qaalibka aad ma garanaysaa waxyaabaha iyagu marka imka xanaaqoodu de waa wixii dhibaataynaya si fiican ay إذا ما كان كستومة ترى نادي قف إمك كنت لما قال دين عيدا كلا قفنا وحاجة كتشوف تعالوا مسكورها يعني هلك اللي يقدر يبحر كلا waxaan de horta waa makhluuq oo de meeshii ay isku noolahoodu u jiro de mid waliba waa garanaya moogta si waan dabiicooyin bay leeyihiin de wax waliba dabeec ay noolaho ilaahay siiyo dabeeciya si fiican dabeeci ilaahay uu siiyo uu ku noolaado ayuu leeyahay moogta si fiican marka ya ma ku waayo mid waliba noolihiisi meeshuu ku ogaa waa raadiyaa si fiican waa yaadaas ninka ma u dhiibi karnaa baashan sida loo dhiibi karnaa waa qaban karnaa ama baqaysan see loo qabanaya horta waxaad yeelaysaa adigu hadda horta aamin ma tahay aamin ma waxaad yeelaysaa iminka dee adigu waxaad yeeshaa iminka hadda waa dabada horta waxay ku yeeshaa dadka moogta waxay ku yeeshaa dabada waxay ku u dhajida lama tuujiyo tuujini maqlin bay ku jirtaa waxaan doonaynaa gabagabadii in bahalaha sidii aan u aragno inay nool yihiin oo waxaan wax jira yihiin inaad kala dirto oo dhulka intaad dhigto quyara ay haddana ku yimaadaan oo haddana kugu soo noqdaan ama aad kala dirto barnaamijkeena gabagabo maraya marka waxaan doonaynaa inaad dhulka dhigto mid ka mid ah oo haddana aad qabato oo ama u yeelato أسيح بقى كارتنا هلا عرس يا عراينا دي عر إذا كنت تلاقي عرسي بقى كنت جرتا عر أنا جدي بقى أنا عرس أنا جدي لا إله إلا الله أنا جدي أنا كا وكا أوري كنت هاي هو أنك الدردرية تكلا أوري ما يقولين هاي واحد يجاسي يا هاي بس دواء ما تقول ما لا قال كلام يجي يركب هذا هدير وا دي إمكان أبغى بيرو قادنيس